marka hore waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo soo dhaweynta qiimaha badan oo ay reer gaalkacyood u sameeyeen aniga iyo wafdigayga oo runtii ah mid la xasuusan doona. Waa ku mahadsantihiin boqolkiiba boqol kulligii. Marka labaad, aniga waxaan ka khudbeeyaa meelo idinka aadan joogina, marka hadda caawa aniga hortiina kama hadli karo, waayo meeshaan qof walba soo istaagaba waa aftahan aad nooga soo dirteen gaalkacyo. Xalay baan u tegey 30 dhallinyaraa oo reer gaalkacyaa, marka waxay yidhaahdeen waa kula hadlaynaa ra-iisul wasaare, kii hadlaba kan gala waa ka daran yahay, talow maxaad sheegtaan is tiri markii hadal ka dambeeyaan. Waxaan intaan joogay u yeeshay nasiib inaan la kulmo shacabweynaha reer gaalkacyo markaan imid. Waxay madaxda iyo mas-uuliyiintu iga hor yimaadeen 12 kilometer. Waxay soo dhoweeyey shacab aada u fara badan. Kadib waxaan nasiib u yeeshay xalayto inaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo magaaladan degan aan la kulmo, ayna igala hadlaan mustaqbalka waddanka, xaaladda waddanku ku sugan yahay, gaar ahaan baahida ay iyagu qabaan deegaan ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka galmudug ahaan. Waxaa kale igala hadleen sida ay u sawirayaan qaab socdaalka waddanka siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba. Markii aan dhegaystay hadalladoodana, dhinac waan ka yara qiirooday oo waxaan dareemay inay jiraan baahiyo aad u badan. Markay ii sharxeen ku dhowaad 60 sano in adeegyadu halkan ay ku yaraayaan, dhinacna waan ka farxay, sababtoo ah markii aan arkay kartidooda iyo aqoontooda iyo xilkasnimadooda, waxaa ii soo baxday rajo weyn dalkeenna inuu leeyahay mustaqbalka haddii ilaahay iraado. Sababtoo ah dhallinyaradaas oo waddankeenna meel walba jooga, gobol walba oo dalka tegtid, oo ah inta ugu badan dalka, waa rajada ugu weyn oo dalkeennu qabo, waana khatarta ugu weyn oo dalkeennu leeyahay dhinaca kale marka laga eego. Waxaa nagu khasaba markaa inaan maqalno codkooda, ka jawaabno baahiyadooda, u samayno adeegyada ay leeyihiin si ay nooga gudoomaan mustaqbal ka duwan kan hadda, ama Soomaaliya ka duwan midda hadda aan joogno. Hadalladoodii xalayto marka aniga indhahay ii fureen. Waxaa kaloo nasiib u yeeshay maanta inaan ka qayb galo shir ay isugu yimaadeen dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, haweenka, oo dad badan ay ka soo qayb galeen. Aadna aan ugu lafagurnay xaaladda guud ee dalka, tabashooyinka jira, sidoo kale baahiyaha gaarka ah ee magaaladan iyo degmooyinka kale iyo tuulooyinka kale ay ka turjumayeen siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanku. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin waa sheegateen baahiyadiinna maxaa laga qaban karaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ugu yaraan sidaad ii soo dhoweyseen, sidaan isula falgalnay, sidaan u munaaqashoonay, waxay ifahamsiisay baahida aad qabtiin, waxaa kaloo ifahamsiisay dareenkiinna, waxaa kaloo ifahamsiisay awoodda meeshaan taal inta ay la-eg tahay. Waxaa kaloon ogahay anigoon imaanna si diiran inaad ii soo dhoweyseen, haddoo aan imidna si ka sii diiran inaad ii soo dhoweyseen. Inkastoo aan ra-iisul wasaarihiinna ahay, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ahay, haddana waxaan idiin sheegayaa saaxiib ayaad samaysateen hadda la yidhaahdo ra-iisul wasaare khayre, waana ku tashanaysaa. Galabta waxaa kaloo nasiib u helay inaan ku soo orodno garoonka haliyay Cabdullaahi Ciise. Waa dhuunteen Cabdiqaybdiid iyo Fiqi, sababtoo ah waxaa la rabay in 5 kilometer lasoo ordo. Tuulax iyo waa dadaaleen iyo cagaweyne, laakiin dhallinyaradii meesha joogtay waa kala hadlay arrimaha garoonka, shalena waan ka hadlay, waa ka ballannay,
waa fulinaynaa ballantaas iyada ma aha bil ama labo usbuuca soo socdaan fulinaynaa iyo sida ugu dhasaaba. Waxaa kale dhalinyarada iga codsadeen in jidadka laga shaqaynayo mid ka mida uu wiilku halkan caydiid oo nin aada aftahan u ah oo markuu wax walba igu dayay iga dhammaystay kadib yiri saaxiibaan nahay. Waa ku maadsanta saaxiibtinimada, laakiin baahiyahaasna waxbaan ka qaban doonaa. Waxaan codsaday marka in aan kala hormarino oo warqadaad ku soo qortaan sida ay u kala horeeyaan. Waxaan rabaa marka ma raba inaan halkan waxaanan fulin karin ka ballan qaado, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa wax walbo aan awoodo waxbaan idinkala qabanayaa. Waxaana ugu horeeya wasiirada aa magacaabateen waa la idiin soo dirayaa, waa idiin imaanayaan, waa la xisaabtamaysaan, waa la fariisanaysaan. Ugu dambayntii jidkii shalayta aan soo maray oo aan hadda heshiis ku galnay in la dhiso laga soo bilaabo beledweyne waa in lagu keenaa gaalkacyo anigaana idinkala shaqaynaya. Dilaay waqtiyay qaadanaysaa, laakiin waa samayn doonaa. Sidoo kale dhallinyarada qof xafiiskayga ka shaqeeyaan xala ku xiray aniga qofkaas la soo xiriira, laakiin siyaasiyiintiina halkan ka soo jeeda iyo anigana kulli waan iskaranaynaa, waa wada shaqaynaa iyagaana ila soo xiriiri doona. Waxaan rabaa wada shaqayntan ka dhalatay inaan idiin imaado iyo sidii maanta aan u munaaqashoonay inaan sii xoojina laga bilaabo berita haddii ilaah yiraahdo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaabahan aad sheegaysaan oo dhan waa sax. Waddankeena dhibaato badan uu soo maray, welina wuu ku jiraa, rajo fiicanna way muuqataa, laakiin caqabada waaweynna way jiraan. Sida suldaanka iyo dadka halkan sheegay ay ka hadleen ama ay halkan soo istaagay ay ka hadleen, dalkani wuxuu u baahan yahay in gacmaha lagu wada dhego, in mustaqbal fog laga fikiro, in cadowga ku xeeraysan la fiiriyo, in caqabadahan hortaagan la fiiriyo, in jiilka naga dambeeya mustaqbal aan u samayn karna ay ku xiran tahay annagu sidaan u wada shaqayno, in dhaqankii horoo siyaasadeed wax laga bedelo, in qaab dhaqameedkii ku salaysnaa qabyaalad iyo musuqmaasuq gaalkacyi ay bilowdo inay tidhaahdo waan diidi. Dalkani waxa uu rabaa in runta la isu sheegi karo, dariiqi hore dariiq aan ahayn lagu wadi karo iyadoon qofna lagu xadgudbayn, laakiin madaxda iyo shacabku ay wada hadli karaan, madaxdana lala xisaabtami karo, shacabkuna ay qaataan waajibaadka lagu leeyahay xuquuqdoodana ay helaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idiin imid. Soo dhoweynta waxaa la mid a waxaan idinka bartay intaan idinla joogay. Wax walba oo aan awoodo sida qof walbo Soomaaliya ay xaq igu leedahay waa idinla qabanaya, laakiin baahida indhahayga aad igu soo tusteen waxaa idinkala shaqaynayaa in haddii ilaah yiraahdo wax idinkala qabto. Ugu dambeyntii inta ra-iisul wasaaruhu joogo sida loo soo dhoweyn lahaa ama hadalkiisa loo maqli lahaa gabadhii halkan ka hadashay ayaa sheegtay taladeeda maqla. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Eeg wiilkan gaalkacyu ku dhashay sideed iyo toban sano jiraa, gaalkacyuu ku dhashay. Muuqaalkiisa waa aragtaan, codkiisa waa maqasheen, maskaxdiisana waa duuqdeen. Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ku xiran yahay wiilkan sidaan u maalgashan lahayd. Wax ka hortaagan ma leh inuu madaxweynaha mustaqbalka ama ra-iisul wasaaraha mustaqbalka noqdo. Gaalkacyo wax ka hadlaysan ma leh sababtoo ah wiilkan ay soo saartay. Dowlad jacaylkeeda shaki kuma jiro sababtoo ah wuxuu hadiyaddii igu sameeyey anay igaran maayo. Xasan Khayre ma yaqaano, gurigayga ma imaan, waalidkii iyo walaalahay ma yaqaano. Dowlad jacaylka qalbigiisa ku qoran ayuu u sameeyey. Kan iyo kuwa nala midka ayaa xaq nagu leh. Waa maadsantaada. Allah ku barakeeyo.